waxaana loogu diidan yahay 20 kilometir oo dhowr markab meesha aan dhigano iyo ciidanka ilaaliya ee dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya ee cududa leh iga gurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn ya waa kan Falastiin waxa lagu sameeyay waad aragtaa waxa taa raalli loogu yahay oo Soomaaliya isugu waafaqsan tahay shalay waxa maqlayay baarlamaanka markii la soo hordhigay heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyay baarlamaankii loo qaybiyay ma maqlaynin madaxweynuhu intu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobadaas aan ku heshiinay baarlamaanka hortiisa uu ka yidhi ma maqlayn caatifad Itoobiya way naga difaacaya Itoobiya oo dadkii qalbigiisa laga dhaadhiciyay afkiina aan ku jirin bal arrimahan kii walaalka ah ee farta u xigta lagu xidhaaya aad iskaashada isugu qaylo dhoweydeen ood kaa fogi dhaxanka ma celisaa layde dowladda halkaa ka soo duuleysa ee lagaba yaababa badi oo dhanba in laga iibsadayba oo iska gura daldala layde khayraadkooda dowladii hormaray weeyaan quusayaal bay leeyihiin shidaalkiiba iska guran karaan ee badda ku jiray macdantii kalluunkii aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray talyaaniya oo ilatariya ilaali marka arrimahan waxa tanna mubaax ka dhigay ee dadkii walaalka ahaa ee kula dhashay ee qaarkaa ku jiray ee reerkiinni qaarkii uu ku intifaacayo heshiisyadana loo fogeynayo loo cadaadinayo arrimaha aan yaabannahay ee dadka caqligii iyo garashadii iyo dhalashadii ee isu damqashadii xaggee laga geeyay iyo jaarnimadii xaqa jaar jaarku xaq buu leeyahay diinta.